dixowga hawadu waxa uu kordhiyaa oof-wareenka waa halku dhiga xuska maalinta caalamiga ah ee oof-wareenka aduunka oo maanta lagu qabtay magaalada Borama ee xarunta gobolka Udalo munaasabadani ay soo qaban qaabisay hay'adda siifta jildaran oo kaashanaysa wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland ee gobolka Udalo ayaa intii ay socotay mas'uuliyiintii kala duwanaa ee ka soo qayb galay xafladani ay ku lafagureen waxyaabaha sababa xanuunka oof-wareenka saameynta uu yeeshay iyo sidii bulshadu uga taxadiri lahayd dr cabdiraxmaan sheekh cusmaan oo ka socday hay'adda siifta jildaran iyo mas'uuliyiin kale oo hadalka qaatay ayaa sheegay hay'adda siifta jildaran waxay ka caawisaa wasaaradda in xuskaasi sidiisa uu qabsoomo sanad walba waxaan ognahay oof-wareenku sideed tobankii la bidhaqsi adduunka in hal qof ku geeriyoodo oo ah dadka waaweyn hanba dhaltiga aan u naqaano 7-4 sekanna ay ugu geeriyoodaan carruur yaroo ka yar shan jir waxaan ognahay kale oof-wareenku inuu ku hayo farabaas adduunka saad darteed 2009-kii waxaa la bilaabay amba loo qoondeeyey in sanad walba la xuso si wacyiga ummadda kor lagu qaado maanta halku dhigeedu waxa weeyaan dikhaynta hawada ayaa waxa ay kordhisay xanuunkan dadka waa sidayna kursi kacan annagu waxaan idin leenahay deewada dadkiina kolba wixii dhib ku ah inaad ka hawl gashaan ayaa wanaagsan isku duwaha caafimaadka ee gobolka dhammaan inta kale qaybaha ah waxaan leeyahay waad ku mahadsan tihiin maanta waxaan ku hadlayaa afka haweenka wacyigelinta gobolka Awdal cudurkan oof-wareenka waa wada garanaynaa waa cudurka jeeni wareenka aan u naqaano waa cudur dilaaya waa cudur muddo dheer inagu dhex nool kuwa inagu cusub maaha laakiin kuwa maanta caawinaya oo isagii wehelu noqday ayaa inagu cusub oo la yidhaahdo coronavirus aad wada garanaysiin iminkana aan ku hoolannahay talaal bixistiisi marka waxa aan ku soo koobayaa in aynu inagu wacyigelinta laynoo sheegay aan qaadano aynan u sii gudbino inta kale ee bulshada inaga maqan ugu dambeyn waxaa halkaasi hadalka soo gabagabeeyey isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal Dr. Mustafa Muumin Muuse aad iyo aad bay runtii aan uga mahadcelinaynaa hawshan qabanqaabadeeda iyo soo duruskeega inay hay'adda siifta jildaran ee gobolka Awdal ay hawshan culays badan iska saarto si loo xasuusiyo bulshada reer Awdal waxaad ogtihiin iminka muddo laga joogo 2 sano oo lasoo dhaafay waxaa jiray caalamka ilaa 2,500,000 oo qof inay u geeriyoodeen oof-wareenka sidaasay tahay muhiimaddu waxay tahay in foojignaan leh la yeesho in layska wacyigeliyo in ilaalo gooniyo loo yeesho maadaama maanta goobihii iyo bulshada cidii u adeegi lahayd iyo agabkii ama daawadii la siin lahaaba intuba ay available yihiin waa cabsalaan bashiir faarax cabsalaan saaha warbaahinta qaranka soomaalilan magaalada Borama